تاوضيا وحين انتبا اما اعلابا اين سوق عدنا اما سوق بلدقنا بسم الله ومحي هستو أما حاجة بيجو برامبر كوا ما سيد إن يسرع عفك الصومالية سرع عندك الصومالية إيه سرع عندك الصومالية بين شخص ضمير كي سوح فرع إنه نلاش ميل كجارو يسوع أوجي جاري يسيت تبان رجعنا يسيت تبان دوران رابقات كان يجد قدوم كان مالين تي يحبيك وشخص جهدي أنا يوحبرين هدي أنو قفكو نولوشا و نولو يا نولي قفكا نو هلوسي كنو لانشهد ايا لوسي حريت كو تقالري قفكا يسوغو انتو هاسكا صوغ القرى يسير هذا نولوشا و هان و ناكسين يسكاموتي دي امدي و هان و ناكسين و هاينسا قفكا هدو نولوشا سي و ناكسين دمعو و يسكاموتيو دي تاو ناكسين umbaadadku u haynayaan maxaa ka galay iyo qof aan ikhtiyaarkiisu soconayso oo aan nolosha iyo ummada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda bulshadu leedahay midna dan ka gelinna dii waxa weyn darajada ugu hooseysa qofku nolosha ka gaaro markaan waxba xeerin xitaa naftiisa xeerin قف كنا نروش إسكامو موتي كرا قف كنا أفر تقف في أود الدوم إيجا وح إيجا نروش اللفت جي سمرك وقف كل جي حين وهم تيسو شيبو سو هون قاطر هون بلادك وش يجي هون أود جي استل لكن قف كنا نروش يسي خيام يعني بيه مش يجي الآن كنا نروك ولا ما نروان كرا أنت بدل واحد مكشة كينا أو إن سوق عندنا أو إن لهنا ما صدو سيدة الصحة والتحي ولي هي سكلي أنا بو حكي شيء إن ما نكين وحنا مر ولا ببر بر دقنا أما أنو كه الرئيسينا بل هما جو هما جا أقول حضا بدنا له أما وصل دو عقل جاي يقول نصي إن أنا قف كوس حنون اللي حنو وربل كاس وكله لكن وحنا الخيسة يدوني ولا بو حدونه نلاش وكو جرايو إن نلاش النقطة محاكاة جلي دتك وحقي ما يلها بمحاكاة جلي نقطة حتى وحكمية أما وحشيقة أما كقبطة ما جرتو لا باب بلشدة صدح باب بلشدة حقاج سكولة ينو لشو ركابة ووالد كان صوت تربية ذي يا إلما قصد دي إلهي كي ولات وتعيها أذن وعي إلهي ليقف كي دي إلهي وشبه وانشان لكن هدنا دي سيدا نلوشو أي كوتر تو آبها إيه هو يدا صو كورينا يا إلمهن وأي شخص إن أنتو أما إنو كوحو سوق الله يمادا أما داد كالله يمادا أخلاق دو كلي يمي آبه إيه هو يدا إلهي أبتكهينو هكاتي آمين إن كبعد مركو يماد وسوق يماد وحول كل ما والدين يدد واوين يبل شو قف كحكته يولا ددي يدد كي علماء الدين كاي اقوه يهنا دا اها انو اقوه يهنا كدين تيلاه يغانا انو اقانا او يقول نما قرانا ساي قف كي بلشدي كتو سي بلان كي مركو والد كي كصوبحو والله با تصدح هذا وحوي الشروع إذا مركا الدولة ده أما ما ملك مركا وشوقة أي أردجان أي قفك وح أي كتر بيدي يعني أخلاقات كان ولاش السوبني ولا أكسر تصدح لا تحدي أي وذا شقين لي هي وحلاقة يا ببلشوين تمركا سي هل كاد جني إنا اعتنادو أو أي لقب سطور دقنك وحلقه يا ابا ان لكن هدي صدح دي مدنا واذا كان اركي مانتا محين عقلي كورينا محين عقلي سينا
todobaatan jir iyo lixdan jir iyo sideetan jir iyo konton jir iyo afartan jir iyo soddon jir iyo labaatan jir iyo toban jir intuba adiga arkay inta facebook ay soo geleen inta dhinac isu tuuraan ay leeyihiin barbarbu ii riday waxaa dee hees yaro iska komediyano markaa ku fogaan bayna heestaa laakiin waad arkaysaa dee akhlaaqaadkii muxuu ilmuhu markaa qaadanaya muxuu ilmuhu oo imanaya social mediahan waxa weeyaan waxa inooga daray ee aada moodo inay xitaa dadkeeni waaweyn akhlaaqdii kasii durkisay iska daa dhalinyaradii markaa inuu nin waliba waxaan yidhaahdo waa halkeeda laakiin kolley war in toosinaysaa inay timaaday ahayd waxaan anaga igu koobay garan maayo laakiin in wax toosisaa inay timaado ayaa qurux badan dowladdii waxba toosin mayso waa adigaa arkaya iyada oo maanta qofka mobile qaata tooray yacnii axmaqnimada qof sii socda ayaa budh lagu gagabinayaa wax laga yaaba mobilekaas uu sitaa inuu jaban yahay inaanu mobileba sidan deedna ninka intuu saawayga abu dhaafaya is odhan maayo bila aadan ilaahay abuurtay oo dad sugayaan baad bur ku dhufatay macno to mobile aanu xitaa maba hayaba mam inaanu sidan baa laga yaaba qofka noocaasahi wild noloshii laga fogeeyaabaa fiican oo jeelasho lagu hayabaa tan waa lasoo daynaya kolba la eegi maayo bila aadanku kuma laha qiimo maanta somalilan iyadoo kii dhiinta ku dhufanaya joogo iyada oo xashiishadii iyo khamrigii iyo wax waliba soo gelaya ayaad arkaysa maalin dhaweyta dhalinyaradii tahriibkaa ka hadhay timahoodii war timahana ku warwareegina waa nusqaanta ay wadaadadeennu maanta leeyihiin inaanay wixii fawaaxishka ummadda ku ahaa ku wareegaynin oo qabanaynin laakiin kolba mashruuc ay soo qaadanayaan halka ummadda laga soo galay waa adiga arkaaya nin aada aaminto gardhihi maanta ma jiro waa yaryi waa mid baayaca mishtar ummadda dhiiggoodii jaqaya iyo mid mashruuc halka ka qaatay iyo kii dhexalka weygaya oo kula dhexalka intaasaan leeyahay maadaamaan idin eego oo diintii ilaahay bilaashka ahayd talo subxaanaka yacdi ma garanayo nin waliba markaasuu dee aayad iyo waxbuu keenay uu banaysanayo dowladdii waxaan ka qaban lahaydna waa taasoo dee ma hayno de waa la guraa waa lasoo xidhiya laakiin weli way jiraan dehmy dadkii waaweynaa ee waxaan qaban lahaa social mediahiiba inankii iyo waxa weeyaan bal imika afar generation ama saddex generation baa laga yaabaa inay whatsapp ama facebook ku wada jiraan waa awow iyo aabo iyo kuu dhalay iyo kaasi kuu sii dhalay baa laga yaabaa afartaa generationba maanta in ay ku wada jiraan subxaana allah waxaa halkaa ina gaarsiiyeyna waa kanoo markaasaa qofkii aada la hadashaana wuxuu koonayaa waa free world xilligeebaad maraysaa war noloshu inay wax ku xidhaan baa fiican ma ogta inaad ilmahan guriga hudheeladaa lagu caweynayaad waxaad arkaysaa afartii habeennimo sadox iyo gabar markaasi carmala oo caruurtii ka timi iyo mid inana iyo raggii wixii oo dhami afarta habeennimo inay fadhiyaan warbal idinku dee haatan war yacnii waxayna kharibay waa waxaa inagoo noloshii iyo reer magaalnimadiina si qalada u aragnay reer magaalnimadu ma aha inaad magaalo joogto waxaad doonto samayso waxa weeyaan nusqaanta ugu liidata waa marka qofka huntanimadiisii ay hadaadumowdo weeyaan waa marka noloshii iyo bulshadii durqun iyo qahar ku dhaco waa marka qof wal oo ma garanaysaa isagu jigar ahaaba aanu u madixdaynin nolosha macaan jalaysiga baa farabatay oo adiga arkaya dee toddobaatan jirkii iyo labaatan jirkii iyo shan jirkii baa macaan jalaysi suuqa maraya maanta himbiliyotana ma leh ila ummadda haddii markaa dowladdu ay himbiliyota dhalinyarada u samayso oo rajo iyo mustaqbal fog ay u samayso waxaa laga yaabaa kubad baa lagu soo maaroriyay ilmaha yar siyaasad iyo qabyaalo laguma koriyo waa adiga arkaya maanta dadkii dhaqanka inoo hayay ee salaadiinta lagu sheegayo halkaa isaga jawaabayo markaasaa waxaad arkaysaa warniyahow difaaca somalilan ma cid gaarabay xaq u leedahay ninka damiirka linta halkaa isa soo taago ku odhanaya anigu hadda dagaalamamayne reer hebel ama kooxdaasi ha dagaalanto war difaaca somalilan marka ay timaado shaqsi walba waa ku waajib macaanaa lagu lisaya hadday kale dagaalamo lasoo jabiyo saadna inta lagu yimaado beerka lagaaga degi maayo waxyaabaha qaar in laga xakameeyo oo kii ku hadlo maxkamad lagu saaro way qurux badnaan lahayd dee laakiin aad arkaysa in salaadiintii beelaha suldaanka reer hebel baa wuxuu u jawaabay goor maynu noqonay inuu suldaan halkaa uga jawaabo suldaanka qaldamay laakiin waaba la qarqarin jiray oo laakiin halkan dee laysu madixdayi maayo waa waxaan idiin sheegaa inuu
foodkii waa la kala helay, dowlad baynu noqonay. Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ayaa la doortay, isagaa maanta qaranka madaxweyne ka ah, waa lagu kala qancay. Waa kuwii Cabdiraxmaan iyo Muuse Nashafkiis geliyay isagoo madaxweyne ah ee heshiiyeen. waxaa qumcuqumacda sii haya Cabdiraxmaan, hadduu la dowran lahaa ma reer hebe ma reerkooda keliya u shaqayn lahaa, mise Muuse maanta reerkooda u shaqaynaya nin waliba hadduu qabsan lahaa, oo Cabdiraxmaan maxaa Cabdilaahin qabsan lahaana, Soomaaliland buu madaxweyne u noqon lahaa u shaqayn lahaa, nina reer muu shaqeeyan. Marka ka weli sii qumcuqumacda iyo ka waana laga hiliyay iyo kacaynkan iyo mashruucun la doondoonayo, warbahaasu sidan kuma qurux badna. tadambeyen wax laga fikri mooye, waa la wada ictiraafay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweyne, wuxuu xumeeyey iyo wuxuu hagaajiyey un halugula da xisaabtamo. kursiga isagu ma lahay, ilaa ummad baa lahay, waa kanoo wuu koro ummaddaa saaratay. keliya waxay xaq ugu leedihiin wixii aa u dhiibateen ma saxay ma qalday oo aa sababaysaa, laakiin difaaca dalka in lagu gorgoortamaa waa qalad. in la isku cabsiiyo halkanay soo socotaa yoyba aanay ku lisaysaa adig waxyaabahaasoo kale inay social media yimaadaan. markaa muxuu ilmihii yaraa hees qurux badan sameeya ama akhlaaq wanaagsan suuqa la yimaadaa, soo tan maaha ay dogobo ma odhan karaya anigu waa dinosaurs, xayawaankan waaweyn waa iska dinosaurs. waxaan dhahaa masala diinta lagu shuwariya way naga qabta miniyow talo Muuse Biixi muu mushaharka ka gooyay ilaa nina suldaan muu noqdeene, ilaa reeruhu nin raga oonbay sadada siin lahaayeen oo odhan lahaayeen waa kanoo kale anoo suldaanahe. malaa salaadiintan iyo cuqaasha waddanka baabiisayba mushaharkan dowladdu u qortay inay kaba goysay la xaqu ma lahee. reer baa doortay dee nin waliba reerkiisa ha ku joogo, laakiin isagoo dowlad mushahar ka qaadanaya inuu haddana dowladdii indhaha ku soo cadeeya dee waa qalad. markaa in mushaharkan laga jaraababa qurux badan dee ilay wuxuu ingiriisku ina bari weeyey ninka reerkoodu ay doortaan reerkooda waxsiyadee xaq uma laha inay dowladdu cashuurtii ay kasoo qaaday cid walba suldaaniya caaqilsiisa dee waa qalad. halka aynu ka qurunno caaqilka siyaasi ku noqdayna waa mushaharkan uu ku mamay haddii laga jari lahaa oo shaqadiisii dowladdu oran lahayd aad eegtani waa shaqadii dowladda, taadii waa taasi ulado reerkiina dee iyo magaha iyo imaatinka iyo wixii dee uu suldaan ku ahaan jiray qabo way fiicnaan lahayd, laakiin dee siyaasigii baan soconayn inuu raganimo buuran lahayn ilaa uu suldaan ama qabiil uu isku soo nabo markuu wax doonayo. laakiin waxaynu fiicnaan lahayd maanta nin dee intuu isagu ka jara. markaa waxaan ka wadaa bulshada waxaa lagu fasahaadiyo intaa haddiina kuu gudubno casharkii koowaad oo aynu leenahay laba biloodba may gaarin lixdan casharba may gaarin bal waxqabadka dowladda aynu sugno waddanka difaaciisan ayaa lagu gorgoortamin, gorgoortan ma galo. raaf baa imanaya haddii wax kale la waayo khasab in lagu dagaalka ku gal, ilaahay inaga gaarsiiyo maanta ciidan bay leenahay, waa inaynu dhisannahay haa, laakiin waa kugu khasab, waana kugu sandula difaaca Soomaaliland inaad difaacda oo aad Soomaalinimada difaacda, laakiin dhexdeeda wixii aad tabanaysa inaad si dee sharciyana usoo gudbisa baa qurux badan. dhalinyaradani markaa haddaba waxa ay waxaan u samaynayaan ama ay yacni waxa keliya maanta heesihii dee inay heesina comedian aan walba barbarkaysa tuuray maxaad umalaynaysaa ka yidhi buniyo salaan u sameeya ummaddii waxaan dhegaysan lahayd. waxaan halkan ku haynaa laba heesood oo aanu doonayno bal inankan inaanu caaqli celinno heesta sameeya oon leenahay wareedha jacaylka marka labada qof ay isjecel yihiin. xurgufi soo dhex gasho mararka qaarkood gabadha waa lala taliyaa, waxaa lagula taliyaa qaabkii iyo ay dee wax u fahmaysay iyo waxay wax ku fahmayso ayaa lagula talayaa qofka sidiisaba. nin baa gabadhii markuu taag waayay waanu jeclaa ilaahay naxariistay, waa nin aan heesihiisana aad u jeclaa iyo sugaantiisa ama maasadiisa la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye ayaan jeclaa heestan lahaa xasana sabatan la qaada ayaa waxa duceynu bal jacaylka u sharxo qofka gabadhan ay isjecel yihiin uu yidhaahdo jacaylku caynkaha maahay balaa waa caynka dibadda sidii iyo wixii ay ku fahmaysay ayuu usoo bandhigo. wuxuu yidhi talo gabadhu maxay wax ku fahantaa waa ilmaha waa hawlka iyo geela iyo dadhirta waxaan ay garanayso wax ku fahansiibaysilo waynaga in badan soo qaadanay heestii daruuraha ilaaciya dabla shida habeenimo dalfad bay ka muuqdaan oo ah heesta ugu caqliga wanaagsan le qofku waa dhimirnaani bal qofku waxaan uu garanaya ama jacaylkan uu garanayso iyo waxa ay garanaysa inaad wax ku fahansiiso. dabadda wuxuu leeyay ilmo dhowr habeen jiray haddaan waalidkii dhalay dhibaatada ka celino ha iga dhicin hadheeliyow dhabta waaya lagu hay
gabadhu ilmaha dee way garanaysaa wuxuu yidhi ilmo dhowr habeen jira, gebigiisa waa dhowr habeen buu jiraa, haddaan waalidkii dhahay hee dhibaatada ka celinoo la daayacaddee oon hayga dhicin sidii sidii hoobay hoobay loo qaadin oo dhabta waaya lagu haynin waayo badan lagu hayn inta aanu dhammays noqon oo aan lasoo koolkoolin oo lasoo madaxa u toosi dhinacan u dhig maanta dhinacan haddana horday balberita dhinacan u dhig alla saa dambe haddana qoorta u dhig oo aanay hooyadu ilmahan kasoo shaqaynin hee inta uu dhammaysno hee dhaqso uma koraayo dhici maysa qeyrkii inuu dhinaca istaago oo dee dhaka yaroo kala foorota gacan yaroo siiya haddaanay de hooyadu soo koolkoolin oo aan ilmahan usoo deylo waa laf koraysa iyo jir koraya lasoo qabqaban dee dhici maysa qeyrkii inuu dhinaca istaago gabadhii markaa markuu ninku intaa ku yidhahdo waxa soo waa run oo waa intee saa loo qabtaa oo saa loo qabtaa saa loo qabtaa fahankaa markay la keento ay isla gartaan buu xuli jacaylkaa dhigiisoo dhaqaalaha u baahan bababababam bum jacaylkaa dhigiisa oo dhaqaalaha u baahane waa in lasla dhowra haddiise kale lagu dhimay markaasay odhanaysaa waa run markaa wuxuu fahansiinayaa jacaylkani wuxuu yahay balaalku uga soo wareegay gabadhii sanka taagaysay iseera xadiifinaysay isweereerinaysay madab qaarkood mukurka ayuu leeyahay jacaylkaa dhigiisa oo dhaqaalaha u baahan markaasay odhanaysaa wallahi waa runo dee jacaylkuba shuwa ilma yar haye naabal iska aamix bilaayeedi waaba layna fahansiiyay waxaasay gurayaan o hadhow saasay wax ku fahmaysaa markaasuu haddana wuxuu yidhi dhir haddii la beero oo dhulka lagu tallaalo biyaha dhuubka loo darin loo qiyaasin dhuubada ma dheeraado xididkuyo laama dhamucu yeeliyo ubax wada dhalaaliyo dhaameel ma bixiso dhalin mayso miro wacan markaasuu odhanaysaa dee waa run dhir haddii la beero oo dhulka lagu tallaalayo dee la beerayo biyahana dhuubka loo darin oon dhoobada loo qiyaasin oo biyaha loo qiyaasin oo dee nutritionki geedku qaadanayo loo qiyaasin ma dheeraado xididku geedku wuu iska qaadayaa laama dhumucu yeeshiyo ubax wada baldhalaaliyo dhaameel ma bixiso dhalin mayso mira wacanoo gabadh waxaynaysaa waa run dee haddii aan loo dadaalin oo la qorshaynin oo la koolkoolin oo laisla garan oon riyaha cunaya laga ilaalin xoolaha cunaya laga ilaalin oon magaraysaa diirindiirta laga ilaalin oo cayayaanka laga ilaalin oo laga buufin dee geedkani noqon maayo geed ubax wada dhalaaliya dhaameel ma wanaagsan bixiya markaasay odhanaysaa inantu waa run intaaba waad ku saxsantaynano ila iyagu ilaahayba waa runtaada iyo magaraysaa raalliga hooda ku adkeeyey inta dhinac yar usii jadaa kuonaysaa waa run geedkaasu geed nafla noqon maayo dee marka horeba riyaaba soo dhaafi maayo muxuu maxaan haddaan dege deyrka loo xidhino way kula fahmaysaa eeg waa wixii ay wax ku fahmaysay yareedii ku fahmaysay taa markaa isla fahantaan ayuu odhanayaa jacaylkaa dhigiisaoo dhaqaalaha u baahan waa in laisla dhowraa haddii kalese lagu dhibay markaasa leeday waa run markaa qofkii bilaadanka damiirkiisii intuu dubu noqdo laakiin is odhan maayo waa wax berritu waxani waxay gelayaan oo dhaxalbay noqonayaan hadhow dadku dhimrin iyo research bay sameynayaan ee waa laakiin dee ninka waxaan arkaa research la sameyn maayo uu iska riixaya adiguna ayaamuun baa lagu yidhin waa runtaada teeda kale dadkan ku qosliya ee waxaan aan nafta lahayn ee aan heesta ahayn ee dhaqankii ummadda oo qaldana ilaa maansadu waa dhaqankii ummadda oo qaldane haddii aanad ka daynin berito fawaaxishkeedu baa ku imanaya makii wixii samayn jirayba inta lagu qosliyaaya aada codka wanaagsan tahay dadkan faaniskaaga ah ee codkaagay eegayaan waxaan markaasay odhanayaan markay koor jiroan munaafaqadii baynu barano cidda koor mayso waa nagaalta wax nafla ma qaadini maasha allah hees baxaysa meed youtube-kaarag inta daawatay kackacba soo tan la daawada ugu faanka badan yahay maanta markaa waxa weeyaan dee waynu soo gaadhnay qolooyinkaasaynu soo gaadhnay waayo iminka markaad eegto wadanka south korea la yidhaahdo ayaa waa wadamada ugu dhaqaalaha weyn ee adduunkeen maanta nuclear kale maxay halkaa ku gaadheen waxyaaba cajaayibka waxaa ka mid a saddexdii qodob ee ugu horreysay ee ay nolosha south korea ku bedelayeen baa waxaa ka mid ahaa wax maanta maalaadoodu
siibayoninta halkan ka hadalno waxaa ka mid ahayd in tacliinta dhallinyarada lagu booriyo oo loo bilaabo. Cid walba way tiraahdaa, laakiin maxaa muhiimadu ahayd in afkooda wax loogu baro, xiisada dhaqanana la siiyo, dhaqanka South Korea dhaqankeena la siiyo bay yidhaahdeen. Waa saddexdii qodobay heerkaa ku gaareen kii ugu weynaa, in dhallinyarada afkooda wax loogu dhigo, afkooda. Afkani de afkani makaanad kula hadlayun maaha, aqoontiiyo cilmigiibaa ku jira weynaga ku hadlayn, aad ku fahmayso. Waayo markuu ilmuhu sida uu doonayo wax ugu fahmo. Waxaan la yaabay nin Cabdillaahi Abukar la yidhaahdo, Cabdillaahi Dheere, oo imika jaamacadda Gulis qaybtan galaaska Ingiriiska ah, oo isagu dee nin wadankaas Ingiriiskana wax kusoo bartay, ayaa khudbadu maalin wata u akhriyayey buu anigana ii sheegay. Khudbadiibu dadka wuxuu u sheegayey buu aniga iga warramayo erey baan ka qaateen kala haray. Ereygaasina waxaa wuxuu ku yidhi carabta iyonankaas iyo dee Yurubba uu joogay, labada luqadood aad buu ugu hadlaa. Wuxuu yidhi wixii aniga Yurub igu haystay iyo carabta igu haystayba maanta waddankiina idinku haysta waa xaweyaan afla-aanti. Af Ingiriisida lagu cararay waa wixii annaga Yurub naga haystayba maanta ilmihii gurigiisa ugu yimid. Yani mashaakil ahayn oo ceeb ahayn, subxaanaka ya cadi mawlidi. Yani balaeg dhibaatadii halkan lagu haysatay ayaa maanta ardaygii halkan ku haysata, aqoon la-aan Ingiriisti oonu garanaynin oo sabjigii dhiganayo. Berigii ugu horreysaa ruushka tegey, dee wax yar baa ruushka naloo dhigay sanad weydana saasaan usoo taagnay. Dee laqabsi iyo sometimesba cashar dhan oo la akhriyaabaad in yar waynad ka daba tagtaa, waayo ardaygan afar saacood markuu dhexto uu seexanaya, laakiin adigu waynad sideed saacood ilaa toban saacadood aad wax dhigataa si aad isaga usoo gaadho. Tiibaa maanta ku haysata dhallinyaradii Soomaaliland, Soomaaliland halkeysay barqiyo buure iyo lascaanadii barbariyo meelo jaraan taalo. Marka afku in wax loogu dhigaa waydinka arkaya dee subxaanaka ya cadiib. Waxaa ka buuxa maanta oo qaybtay jooga dadka iyagoo Ingiriis iyo carabi wax ku dhigta af Soomaaliga soo la soo saaray, deedna af Soomaaliga haddana imika dee way kala garanayaan ba inay la taliyaan u baahay. Marka heestan aynu gelaynaa aynu eegaynaa ayaa nin baa wuxuu yihi inlen subax baad kacdaa, ma af Soomaali baa mise waa heesta imika, inlen subax baad kacdaa, inlen, inlen. Markaad tidhaahda inlen waxbaa tilmaamaysaa, subax baad kacdaa, dee qof waliba subax buu kacaa. Noloshu waa sadar kaloo, yacni bal hadduu fiirso halka uu ka doonayo humaaga, ilaa subax baad kacdaa. Noloshu waa sadar kaloo adoo sii qorshaystay bay maxay balinaad, marka erey maanseed ma yahay, humaag wax ku tusaya ma yahay. Ninkan fanaanka ah anshax halina waan ka wada hadlayna heestan. Noloshu waa sadar kaloo adoo sii qorshaystay bay si kale kuugu soo sirintaa, si kaloo loo yidhaahdo fara badan baa jira. Laakiin imika intaasi ereymaanseed miyay tahay, waa maya hees miyay tahay, waa maya. Laakiin muusigiiyo sololkii sidaynu ahayn shalay hee, samaantiiyo wada jirkii hee, sagsaa galay baa jiree, maxaa saxni ee qaldamay. Ma af Soomaali baan ku hadlayaa, war miyaan heesayaa, war miyaan hees tirinayaa, war miyaan iska gudhugudhu leeyahay. Dee tani waa balaacis, hees ma aha. Sidaynu ahayn shalay, sidaynu ahayn shalay dehe, samaantiiyo wada jirkii sagsaa galay baa jiree, geelaa nin dhiirani dheelmay nin galabta, dharaartiina hawdkiiyo kayma dhabi la daaqsii, dhahal soo dhacayo, duuduumanayiyo duug iyo qaniin iyo dukaan lagama waayo maruu dhimasho oo holis. Bal ninkaasi gabadhaas siduu wax ugu sharxayo, kana wuxuu yidhi ilaa subaxba aad kacdaa, noloshu waa sadar kaloo adoo sii qorshaystay bay si kale kugu soo sintaa, sidaynu ahayn shalay. Anaa ka khajinaya wallahi alcadiim markaan akhriyay subxaanaka yaa cadiim. Ma waxaan wax la odhan karayaaba, ma wax bini aadan lala hor yimaadaa. War bal axad kani muxuu talow miyaanu damiir lahayn markuu waxaan qoraayay, ee uu doonayo intuu qof u dhiibo inuu yidhaahdo kusoo hees ilay waa la xisaabtamayay. I don't know, wallaahi ma garanayo. Maxaa saxmi ee qaldamay, jacaylkeennii samaa beryahan wuu suuxsan yahay. Maxaa suuxa, maxaa suuxsan, jacaylkii dhammaabaa suuxay. Malaada qalbigaagu suuxsana marka koomaad ku qortay heestan, sibuu u sidooriyey, siduu u sidooriyey, waxa cajaayibka uu yahay.
waxyaabaha qaladka laisla dooranayo ee bini-aadamku maansadiisa la dooranayo bal saakana waa jimcie waa hadday jimco tahayna bunyow samee salow xitaa maalintii salowlka la samayn jiray iyo bunka maaha arbacada laydhahdo kulan awliyadu la samayn jiray malaha saar baa haya jacaylkiibuu saarhayaa suuxsanaa waa jacaylkii suuxsanaa oo uu saarhayo markaas wuxuu uhi waaliyow kii waa alaade waaliyow waaliyow ma aha hadda eeg waa waaliyow saar waaliyow waaliyow saar waalida waaliyow wuu weydaxa intani xitaa heese kalii la socoto sidan may ahayn waaliyow bal imika akhri waaliyow saar waaliyow ee maaha waa waaliyow saar waaliyow waa ninkii yiliyuun baan ku qiyaasay anoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda wixii helan la yaabo maxaa ku helay markuu yacni balu fiirso waxyaabaha aanan macnayn karaynin iminka jacaylkeennii samaa baryahan wuu suuxsan yahay subxaanaka ya cadib fanaka cawdi billah waa jacayl sidiisu dooriyay waabuu suuxsan yahay maxaa saarka helay maxaa saar iyo jacayl isu keenay maxaa suuxsanaan iyo jacayl isu keenay jacaylku dareen qof bini aadan uu qaado weeya maxaa suuxiyey ma qofkaa suuxa mise jacaylkaa suuxa subxaanaka ya cadib inuu sal ballaadho sadriga uu ku sii fido seedaha hanto mooye jacaylkuma seeduhu hantaa mise qalbiga seedahan ma ma faras baa uu ordayao seediisaa la dhisayaa inuu sal ballaadho oo sadriga uu ku sii fido oo seedaha hanta mooye ma suulo jacayl dhabi dee maaha kani kii dhabta ahaa ee seedaha iyo halkaa iyo sambabada ay qalan iyo seedihi iyo albowla iyo balaayada iyo waxaa la gelin jiray ha yeeshee waa sunnaha subxaanaka yaa cadiim hodhadho horta ereygan sunnaha la yidhahdo qolo kalena waxa dhahda waa sunnaha dowladnimo waa sunnaha dowladnimo waa war miyaanu sunnuhu horta ahayn kitaabka iyo sunnada rasuulka kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada rasuulka nebigeena sugana calayhi salaatu wasalaam baa janna lagu galaa baa la yidhi markaa ereyga sunnaha la yidhahdo maa nebigeena loo daayo waa sunnaha dowladnimo waa sunnaha jacaylka bal waxa aynu bini aadan la horumarayna maxaa sunnaa waa sunnaha waa sunnaha maxaa sunnaha waa caadadiisa miyaa talo ereygan sunnaha la yidhaahdo in lagu noqdo soo maaha subxaana ha yeeshee waa sunnaha dareen laba wada sido dareenka miyaa la sidaa miyaa laba wada sidaa dareenku miyuu ku gelayaa mise waa la sidaa waxaan la walwaalayaaye sunnaha ahi talo waa maxay inuu sahwi inuu sahwi soo galee maxaa isu kaa sawiray dee maxaa isa sawiray horta marka ugu horeysa sawir mooye bal idinku dee yacni ee inuu xitaa cid ula tago qof walow ula tagaa wuxuu odhan lahaa wartan jooji war waxaani wax maahay wax dhab uu odhan lahaa riyahaaba suuqaa meesha uu joogo xayawaankaa maraya hadduu yidhaahdo war baltan iga eeg waxay odhan lahayn waa nagada markaasaad arkaysaa dadkii iyaguna odhan lahaa war waxba sooma taalinoo saaliya saar baa hayaa maxaa yacni waxaan dhegeysanayn oo muusigan iyo intanun baa laga helaya oo talomay muusikadiyo un iska duntaan iyo intaa waaliyow saar waaliyow waaliyo wuu weynaxa unoo muusiga un mayde la imikaba waa kuwan barbar un isu wada tuuraya may tan la yidhahdaanoo ay intan ka daayaan subxaanaka ya cadin bulshadii baa la wada mida yariyo weyn saqiirtay ee miidiyahan ku wada jirta oo idantii iyo ayeeyadii iyo hooyadeed iyo tii ay sii dhashay iyo ninkii iyo awowgii iyo kuu dhalay iyo kuu sii dhalay gabadhuu qabay iyo isagii baa ku wada jira whatsapp oo subxaanaka yaa cadiin bal waxaynu iminka u geli doonaa qeybtii telefoonada oo aynu doonayno dadku inay nagala qeyb qaataan waxyaabaha noocana waxaan yacni inuu qofku yidhaahdo waar waxaan dee cabdigood keligii ma laha waa maansadii ummadda waa taadii markaan aada leedahay intaad salmadda soo ruxdo markaasaa waxaa kaaga daran iyo dumarkan fanaaniinta ah ee heesa oo aada moodo iyaga malaa in laga dhaafay inay sasturaan oo niyow gabadh baa maalin ila talisay oo gabadhaasi laascaanood bay joogto waxay tiri waartii aan cudahay niba wixii dani markaa war miyadaan ilaahayna ka maqaynin fanaka cawdu billah war dadkii iyo dowladdii markaasaa t v-gii dee t v-yadii baa laga soo daynaya iyagoo so yaay subxaanaka yaa cadiim hoo baaruuda bal heestan horta iminka
ayaa waxaan ka codsan lahaa injineerku bal iyadoo keliiba ah ama qayb ah bal inuu dadka tuso. Horta waxaanu ka hadlaynaa dee waa wada garanaysaan kulligii waa wax jiro malaa keliibaba uma baahna ma ogti heestii bal inoo sii daa oo keliiba ah dadka aynu tusno horta oo injineerka ayaanu ku codsanaynaa bal hadda haddii ay diyaar tahay yacnii in aan waxa dhow tan ilaahdo waxaanu ka hadlaynay waa waxan waayo waa nala qabsado waxaa nala yidhahdaa un heestan caynkaa sidaa ma inkani sidaa muha inkani sidaas muha qabsashad bada fara badan awgeed ayaan waxaan doonnaa bal dadka inaanu tusino waxaan lagu heesaya horta inay jiraan ilaa waxaana dhaxal bay geli doonaan sida kuwan aan ku ashkatoonayna. yahay markay heestani socotaaba waxaa dumar dhegaysanayaana intay shalmadiiba ka qaadano subxaanaka yaa cadiim dee iyadoo daahir yaa shamisa oon loo cumaamadin ayaabay timaha wad wad oo markaasaa timihii iyo labicii iyo laabtii iyo subxaanaka yaa cadiim waa dadkii la odhan lahaa waanu naga jooji oo saarka oo markaasa yaa idi saarka madaxun bala waxaa ma garanayo wallaahi cabdigoodinaan malaa waxba tan ka qaban kara in iyadoo dowladdu wax ka qabato mooyaane bal telefoonadii baynu galaynaa imika hallow asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaalo. Xeer wiil yaa magacaagu. Maxaa la yidhahaa walaalo? Walaal waxaan ka daalay Hargeysa. Hargeysa walaal magaca xaq magaca walaal? Khadar khadar. Khadar walaal barnaamijka ma la socotay? Barnaamijka wallahi sana la socdaa. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa adiguna walaal? walaal xaji goo waxaan ku qambalyanayaa marka maxay ahay soolay hadlahan inaga xumaaday
نعم يجي نفتو دي بل دي سكلي سدوريا وكل هاسم سدوريا يقول سي سدوريا برضو رفضا سماع ها سلا سلا مكاي وحن غرال وحن غرال برمان شاوي دوان سبتا ويسمع وش يخبر لنا خلابات نخلي عدد جوروا يكون رفع عوان وحيدا جوان بجن فيه ورقا يستو ها انت صلى الى عوان برعا وقم سوريا يتخيب بغن كله يرقل على السا الله يعيسك هنا يا ابن حلال باطي هذا بعد ما سنتي خلال ليها الجيسة dalabadan baargeysi wada joogano midina wuxuu lacagta u soo kharibay wax weeyaan abdigood wax kashay oo garkayga ku mashquulay ninka hadana telefoon soo galay ee dir life keyga adduunka oo laga daawanaya ayaa wax kale garkiba wada simanow cadeysay subhanaka ya adim podcast bal sadaxad shakhsiyaas kale ma hadlayna soo wacaha salaam salaam alaykum alaykum assalaam warahmatullahi maxaan ku biiray dawladda يا ولاد محاك مبيه يا ولاد ماذا عادي ولاك سلام حوها ماذا عادي ساقل ولاد ساقل حقاب شوكته هرقيسة ايو هرقيسة وين عشتي ساقل بروك كيف يعني وانكو تاقسان هل قاك جاهي وانكو انا لعبتي فاذا الله الهي يعني ما ورانك روحاني وافقان وحان لاي دقنا يغن بملايني زلطة ولا دون هو حيثين ايه والله ساقل روح من اكسد باعتي وحاك ودي ساقل اي ها هذي قاولنا لهين ادي يعني مر لقلك مدينة مر عدين واحد واتاوا بكره مين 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 هل كاكي غاهي أنا وقاد بان كو تاجر سنهي مالوان أكسن بات كي غاهي ساء وقاد مها السنتي حان الله يعد دكا ساهل لي قفل بقى قوانتي سوهر لي ريجيسة وانا دكا دا وحن سمين ايام حيها تايين ايو وحن فن موذي وحن وحي سوى ناقا وارون ايه هذي يتير وحن جتا سي عد قفل وحل وقوشا قيمك وحن قلك وقوع العلمي يولوي رداوانا يا ايو مكامر وبيوني سوى هذا قلد المسمية من قلد سمية مكامر دم بكل عمي ستاسين وقتي عاد بعض ما عسنت هاي سيقل والله ملايب تاك السوم بوقته ايه بلا ايو نقفك افرادنا هالكا ايو السلام عليكم وعليكم السلام والله من عادي من اكسنا والله مقعدوا عبد الحكيم محمد احمد لي عبد الحكيم حقا توقتها واحد شو قال رجيسة ما شاء الله قالوا في كلمات هالجيسة كسور لي عبد الحكيم هو هذا مكان حد قال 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 مسألة واحد خالد بعضنا يا إنك برمان شو لي وان داوني مركا وحوي وان درني بس هو هذا كان كم يعني أنت مكان شو لي شو عمله برا حد ملا هذا هاي كده إذا إيه وأساسا ونحن ما تدا صافي عن محل كده يعني والله إمك هستي هنا سميني ومك جمالة تعالك وش يجي لكن ودقن كي نفت إنها وش يجي هو كله ها ده ولا كنا نحسني وحش يجي حكلي تعالك نمشي سني بيم الصلاة وصلي وحامس كي مي لا والله هسه صدقنا والله صدق واحد وش يجي لها جبر مايا مايا مركب واحد يقول لي إمك هستي سميني وبله ناجينا دبى وبله صدق روح بدل ودقن كي مي هو أي أخلاقي لو كنت تقول وش يجيبي واه تدعى واي إلا كاقا إلا كاقا إلا تاقا إلا تيدا يو حيجن ليش كيدا بورنا مهدو هدو توح مودعا ما تدعى عمان كان الله يعسك والله الله ما سنت هاي عبد الحكيم خدك حقا إيا نقالينا السلام عليكم السلام عليكم عليك السلام ورحمة الله والله المدعاء محمد عبد الرشيد محمد وحقات شو بتاه والله الهرقيش ما شاء الله واتلفك ما انت مهرجيسين به الله يلح ساكا ما انت مهرجيسي ايه انا قول ريه هرجيسة وارتوح عن الحال كاسين ان حد قوضو الله يعيسك نمكا عن الحال مالحين هذي قول برنامج كاتي ما هلا ايه وعي قليم تا ايه مركا مقرمي سا اسراع ايه توسين تا ايه تصالي هذا برنامج كاتي شيقة كوضا الله يعيسك نكا كسو تتعليين تو تيشينا ومضو داونا يسو سوء اشتاقي يا بدوني الله حيث ذكركم يا رايشتاي والله يا حالك سني إذا حالك هاي كاري بدوني هذا يمي مكا يدل لتوق ابن حلالاتي وان بدوني يا رقا بلو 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 وحكا لالا بعد ان كوبو دريا الفنانين في غروحي اوذن ترين اللهم صل على محمد وحي اوذن ترين
دويلها هنون ما خاصة ونا تنت واحد ما الله يعزك كون إن كي كسر هو تجي إيه فنانين تشجعنا يروحن تظهر يا شمس تاهي أبدا الله ما مدين ما في جيدي مكيا بنا مش كي صوفر إسيا دويلها هنون ما خاصة ونا دوت ما حكرني والله حوض الله والله حوض الله ما هداجنا الواحد ورنتين يروح يكون الليل وانك الواحد بوجي والله يا مكي هو أنا أقول أقول بس لا أبغى فرنجة صدق أنا يوم بالي بكرهت هي صار كشيء واحد مودا واحد دقيس شري يعني إيه ما أنا يسال والله حي لا يجوز يكون خلا رحينا يا وبالمية أنا حال كلا ترى حال كلا ترى الله سبحانه الله سبحانه الله حاجة كلا لا يقدر يستعملها لا على واحد واحد جودي رجلي يا جماعة سافر سافر شيء وانا نصه عنا هذي والبوا مطولنا لا جودي رجلي يا بوجر ساعنا فنانين تيجي أبوين سوحة فكرة صار فنان وانا وحنا كل فلنا هنا إسكوه فسدان هنا إسكوه فسدان واحد ومضى الله رمانة ممكن فنانين توني كان رجيس الله يعسك هرجيس يا محمد يا أنت كوجح يا رمبا حال كده وان قدوم يعني حال بلدي ابن الحلال الله يعزك جزاك الله خير وانا بسوي وين ما شاء الله يعزك والله خذك كلام فينا وردتك ساس وناشن هذا يسوع حبنا وهم عقل جواك بلاقي مك إن أنا اللي جي وش ربي يقول هلاو هلاو سلام عليكم سلام عليكم والله محمد ويا ما قاعد والله سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد تصير في ما يا والله يا الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة وان كل جاي سنة يا ولا عبد عبد جودة والله عبد جودة تي فيك كيس كم بختي السلام عليكم وعبد جودة تيسي هلا وريا مكبو أي تي فيك قف يعني مكبو كهلا السلام عليكم عليكم السلام والله المج عاجبنا السلام حنكم ويانا عبد التي بارا عبد النتيجة والله حاجات شوكتها هرقيسة ما أنت هرقيسة وبعد ما قالوا لي كي كانت تقال خيرتي الله يلين عاصمتي عقا صار وقفتها ها وانكو هرقاية ها عبد النتيجة محل قال غيب قادم نساء والله ها محل والله اللي قال غيب قادم نساء وحن كالقيب قادم ياد وحن يقال لي محل يكسر ما والله السيديبة من عبده ومكة بلشدة السيديبة اللي هو وعي قليلية وحن هنا يرد اللي يرو تحيطون كده هاي ما شاء الله وحن دوني هنا برنامج كتاب الشيخ وحيا وير يرو كوفن هي وحنا يقال لي وحق لك الكلام ما الله يعسك مركا وحو لي يا ابو ما صار باه يبنيو سمي سلام ما تعال كده ما ببنيو مركا عبد النتيب والله سمي كده يا صعيب ما هو مسرح سي هي بيوري ها وحن صنيع مركا عبد النتيب وسيدي انه وحن قبل كلامنا بالعقل يا نسي ادو لا دا يا ريال وحن دونية سيدي وقهر تقي كرنا عبد عبد النتيب وحيابه لين يشوك سدان وحنو ها وح سمو ما تعال دنا ولا صم إنك يا سلام عبد النتيب وحنو ملاني عبد النتيب ونسمق لي مني بالخط كحجة وحنو دا إن أنا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. والله مدعاة. والله مدعاة شبع سنة حسن. يا. شبع سنة حسن شبع سنة حسن. يقول علي. شبع سنة حسن. شبع الله قالت يكتاورا. نعم شو يا بلا. وعلي بالله وعلي جده هرت بروح بروح على سوق الشيء نعم عبد جلال عبد جلال عبد جلال عليكم السلام أنا بحكي على جلال أنا هين هذا ترتمك وراء أستنالي لما يكون دي أنت في مبنى هاي مركز جنب مركز جنب مركز ساعة فنان كنا أبو أم بروح نبي جل فنان كنا أبو أم بروح نبي جل مثلاً أنا أبوان الفنانين كما هي شكرا لأبوانين تيوان أخي الله أنه فنان بيسمح يسلي وأنه مكة وحن قرع يعني أها أها الله أنه وحن وكلها أنه كان يعني وليك بالوحن قرع يا كوان
marka waxaan baa waxa laga ma qaran karaa ilaa la sameeyo magaranaysa dadku meel uu ku soo maro waxaan magaranaysa oo laga soo qaado taas laga soo qaado Allaah yiisak shabcu horta waa ninkii aduuna waad nala tirisay Allaah yiisak injineerkiina halkan uu igala hadlayay wuxuu leeyahay waqtigu uu dhacay mana doonayo burcayn laga dambeeyo way hadii Hargeysa gasho caa waa Hargeysa ayaan u yara diiday aha burco waan laga waad iga farxisay boo deed telefoonadii ma kadun ba burca aha wuxuun baa dadweynaha kaga tagaya الله يلا برو عادي سوق الشارع وافرح سنة هي كذا بقى أيوه كل الحيس له